ومدحوينها سومالي لان او بيروت كنغضي ديارات سومالي لان ايرلين هداد هوري واركتين مدحوينها او لبا حفولي يويساق او غاري ديري كساريا ماانتان تاريخ عصوب ايو ديگاي تاسي او فغارياشا دولتوسكا وح بدن كغوينيسا محاي كتلي دكتوريسو ادنا ادن ان مدحوين بيه كنتن سندود كدب مدار كهرقيسا ديارات ككعيو inaan madaxweynihii Soomaaliland mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo bayradnimadiisii 10 sano horteed maanta la soo baxay ayaa intuu diyaarad ka kiciyo duulin ku soo wareegi Hargeysa iyo agagaarkeeda dib u soo fariisin isaga oo kursiga pilot ka fadhiya Ilaahay ugu simad baba hadaale waana fan Soomaaliland waa guulaha ay ku faanto weeyaan talo xasan sheekh baaskir ma fuuli kara hadaba talaabadan madaxweynaha Soomaaliland uu maanta qaaday maxay ka goynaysaa fagaareyaasha loolanka warbixinteenana ayaynu ku falqaynaynaa laba dhacdo oo taariikhda galay kuwaasi oo ku duugan diyaaradaha Soomaaliland ay tah qaaday talaabadan ayaa ahay tan ay sida weyn Soomaalidu u hadalaysay saacadihii ugu dambeeyay Soomaaliland oo yeelatay diyaarado sida oo kalena calankeeda iyo magaceedu uu ku xirnaan yahay iyagoo ka kacaya geegida diyaaradaha ee Ciigaal International ee caasimadda magaalada Hargeysa waliba uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi bayroot ka noqday 10 sanadood kadib hadaba maxay yihiin arrimaha macnaha gaarka ah sameynaya dhacdadan ka dhigaya mid taariikhda gelisa lambar 1 in maxadka duulimaadka iyo barashada gaadiidka cirka ay Soomaaliland maanta xariga ka guysay tanina waxay noqonaysaa horumar markii ugu horeysay lagu talaabsaday oo aan hore u jirin iyo hadaf raaga oo in badan lagu soo taamayay hase yeeshee ay hirgelisay xukuumadda uu madaxweyne Biixi hoggaaminayo ee waqtigeedu haatan gabaabsigay lambar 2 waxa ay Soomaalida ku noqotay lama filaan Soomaaliland oo diyaaradu calankeeda iyo magaceedu ku xirdhan yahay oo duulaya ka kicisay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland inkastoo ay wararka dacaayadaha ah badnaayeen kuwaasi oo sheegayay inaanay diyaaradahani ahayn kuwa rasmi ah amase ay tahay talaabo uu madaxweyne Biixi ololaha doorashooyinka ugu tala galay si uu codad badan ugu heelan ah ugu muujinayo bulshada horumarkan ballaaran oo aan ahayn mid rasmi ah dhinaca dhaliisha hadii laga eegona horumar kasta waxaa loo sameyn karaa dhaliilo iyo daldaloolo aan dadka qancinayn hase yeeshee talaabadani waxa ay ahayd mid ay Soomaaliland hore u qaaday madaxweyne Biixi iyo xukuumadiisuna ay garwadeen ka yihiin afar diyaaradood ayay Soomaaliland soo iibsatay oo kuwa yaryar ah waxaa sidoo kale socota shirkadda Soomaaliland Airline taasii oo maanta barbilowgeedii uu madaxweyne Biixi duuliyay tanina waa tugba tactics buu rogmadaa balse talaabo horumar leh oo ay 33 sanadood gudahood Soomaaliland ku gaadhay iyadoo aan haysanin aqoonsi caalami ah ayaa maanta la daah qaaday tani oo taariikhda gelisa lambar 3 madaxweynaha Soomaaliland oo bayroot ka noqday diyaaradaha ka markii ugu horeysayna ka duuliyay gegida diyaaradaha ee Ciigaal International Airport ayaa iyaduna noqonaysa mid kale oo meel sare ka gelisa miisaanka iyo martabada Soomaaliland marka la eego dhinaca loolanka doorashooyinka ayaa tani wax badan ka taraysa dhinaca madaxweyne Biixi maadaama oo ay tahay horumar ay Soomaaliland tah qaaday madaxweynayaashii ka horeeyayna aanay ku guuleysan taageerayaal ka sii jeeday ayaa suurtagal ah inay u soo jeestaan talaabadan ayaa sumcad iyo saameyn ballaaran u leh Soomaaliland iyadoo dhameystiran ayaana ay taariikh qoreysa maanta cusub waxa intaasii dheeraadka ah madaxweyne Biixi oo dhacdooyinka saameynta leh iyo dhoolatuska si weyn u soo diyaariyay sida oo kalena ku guuleystay inay talaabooyinka u qaadayaan noqdaan kuwa indhaha dadka soo jeediya si weyn loo falaqeeyo tanina waa xirfad kale oo loolan oo madaxweynaha Soomaaliland uu hadda ku awood sheeganayo inuu cirka u duulay oo aan cidina gaarinin si kastaba ha ahaatee shirkadda diyaaradeed ee Soomaaliland Airline ee maanta ay Soomaaliland aas-aastay ayaa noqonaysa mid bayloodo soo saarta sida oo kalena sumcadda iyo calanka Jamhuuriyadda Soomaaliland kor u qaada.